tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland ayaa maanta waxaa la ciyaaray ciyaarta kubad danbeysta ee finaalka kuwaas oo ay wada ciyaareen xulalka gobolada Dadmeer iyo xulka gobolka Maroodijeex ciyaartana waa hay'ad ciyaar si weyn loo sugayay ayaa waxa garoonka soo buuxdhaafiyay taageerayaal kale taageeriyay labada xul waxana sidoo kale ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga wiciid wasiirada ciyaaraha arimaha gudaha iyo maalgashiga ciyaartana ayaa markaa ay bilaabatay waxa haafkii hore gool dhaliyay ciyaaryahanka Wardi oo nambarka 22 u xidha xulka gobolka Dadmeer waxana isla qaybtii hore kulankaasi weerar ay soo qaadeen ciyaartoyda xulka gobolka Maroodijeex goolka Barajaha u keenay ciyaartoyga Koofinde oo nambarka 12 u xidha xulka gobolka Maroodijeex markii la isku soo laabtay qaybtii dambe ciyaarta ayaa waxa daqiiqadihii ugu dambeeyay goolka guusha dhaliyay ciyaartoyga Khadir Mustafa waxana sidaasi xulka gobolka Dadmeer ku qaaday koobkiisa ugu horeeyay ciyaaraha Soomaaliland maayirka magaalada Oodweyne tababaraha xulka gobolka Dadmeer iyo ciyaartoyda xulkaas ayaa dareenkooda wax ka weydiinay waxana yiraahdeen waxaan farxad ah maanta inaan qaadnay horyaalkii Soomaaliland koobka gobolada Soomaaliland oo aan waliba ambiti ku qaadnay idan laga badin kana qaadnay caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay guul hambalyo gobolada bariga Soomaaliland dhamaan koobkan u soo qaadnay khaasatan gobolka Togdheer oo meel ciyaaraha laga mamnuucay inaan ku maamuusno ayaa leenahay hambalyo marka hore ilaahay baa mahadle marka xiga waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliland guul baan leeyahay marka xiga waxaan salaamayaa dhammaan Dadmeer taageerayaasha gudaha dibadda joogaan marka xiga waxaan salaamayaa TV-ga Saab oo waxa weeye dhiirigelin wanaagsan sameynaya aad iyo aadna waxa weeye ruuxaanti waxa weeye u dhiirigelin dhalinyarada waxaan leeyahay dhammaan ummadda shacabka Soomaaliland guul baa soo hoyatay Dadmeer oo kaliya ma wax guuleystay tartankii nabad qab ku dhamaaday alxamdulillah gudaha dibadda baa laga faraxsan yahay tartankayga aad buu fiican yahay walaal taariikh baa ku leeyahay waxa halkaa is qortay ilaahay baa mahad iska wala waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu gobolkayga Dadmeer ku guuleystay tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland guul taariikhiye weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hambal yaan leenahay guusha waxaan u isbaynaynaa macalinkayga maxamed maxamuud dirdhaba oo isagu ah macalinka keliya ee hiliyooba nala berber taagnaa macalinka taariikhdeena soo gaadhsiiyey dagaalka nagu lumiyey hambal yaan leeyahay taageerayaashii gobolka horta walaalada dareenkaygu aad uu kacsan yahay waad arkaysaa inaan xamaasadaysanahay waxaan ilaahay uga mahadcelinayaa xaggan ilaahay guushina siiyo waxa leh ilaahay waa mahadda waxaan xagga ka salaamayaa faamiligayga macalinkayga oo mahadnaqee maxamed dirdhaba iyo kooxdayda juudiga soo gashay waxaa kaloo xagga uga mahadnaqaya oo na salaamaya maamulkii gobolka Dadmeer oo hiili hooba nala garab taagnaa intaana soo gaadhsiiyey gobolka Oodweyne waxaa leeyahay guulguul dhammaan taageerayaasha waxaa leenahay aad iyo aad u faraxsannahay maadaama tacabkii tiirku macalinka ee dhiri looa nagu soo bixiyey aan ka meer dhalannay kii koowaad aan ka soo muuqdo ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland waana markii koowaad gobolka Dadmeer ku guuleysto waxaa leeyahay dhammaan ciyaartoydii taageerayaasha gobolka Dadmeer hambalyo magacaygu waa Cabdi Cabdi waxaan ahay difaaca gobolka Dadmeer alxamdulillah farxadayda lama soo koobi karo maadaama ku guuleysanay koobkii gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland de waxaan leenahay dhammaan taageerayaasheeda de guul magacaygu waa Maxamed Xasan Maxamed Gabi aaye kana tirsan xulka gobolka Dadmeer aad baan ugu faraxsannahay natiijadan maanta ciyaarta aan ka gaadhay waa markii saddexaad ee xidhiidhaya khaasatan aan koobka gobolada ku guuleysto laba jeer Maroodijeex anigoo ah markii horena kabtanka xulka gobolka Maroodijeex haatana ka tirsan Dadmeer aad baan ugu faraxsanahay in labadeedu gobol isugu yimaadaan hase ahaatee nasiibka anagu nasiiyey alxamdulillah waan leeyahay alxamdulillah rabbil caalamiin anigoo magacaygu yahay Khadiir Mustafa Maxamed kana tirsan xulka gobolka Dadmeer farxaddayda wallahi maanta ma soo koobi karo maxaa yeelay waa markii ugu horreysay aanu ku guuleysanay ciyaaraha gobolada Soomaaliland gobolka Dadmeer weliba wuxuu ku qaaday ambitan marka wallahi farxaddayda maanta halkan kama soo koobi karo aad iyo aad waan faraxsanahay macalinkaygana aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan taageerayaashaadaba farxad weyn baan noqonaynaa maanta qaadno tartankii gobolada oo noqono horyaalka gobolada Soomaaliland waxaa farxad weyn oo kale aanu ah in macalinkaygi dirdhaba oo tababare ah gobolka Maroodijeex uu maanta ku guuleystay taasi waxay caddaynaysaa inuu macalinka koobku la socdee aanu koobku gobolka ahayn alxamdulillah ilaah baa mahadnaq magacaygu waa Maxamed Cismaan Salmaan Kubul Cayil Maxamed Michael ilaah baa hadda iskale guushana siiyey macalinkaygi Maxamed Maxamuud dirdhaba saddex jeer uu ku guuleystay koobka gobolada imi kale Dadmeer buu qaaday laba jeerna wuxuu qaaday gobolka Maroodijeex marka horena isaga u geeyey imigana isaga ka soo qaadeen leeyahay halkan maanta waxaanu ku qaadnay koobkii gobolada Soomaaliland Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu ka qaadnay gobolka Maroodijeex ilaahay baana mahad iska leh kubaddu waa saddexgal 14kii gobol maanta ilaahay wuxuu nasiib noo siiyey inaanu ka mid noqono kooxdii horyaalka Soomaaliland noqotay mar labaad mar saddexaad ilaahay waad u mahadnaqaynaa baada Saab TV-na waxaan leeyahay dhalinyarada iyo bulshada si fiican baad ula shaqeyseen halkaa kaga wadan leeyahay waxaan u hambalyeynayaa kooxda nagaga guuleysataan oo taageeradii ahaa gobolka Maroodijeex haddana waan hambalyeynayaa tababarahooda
diri dhawa aan oran karo waa tababarihii ugu xifrada badnaa oo mudan yahay waliba koob ma aheyn la abaal mariyo oo meel lagu xuso mudan yahay guulad cunaabi telefishinka saab hargeysa hadal هادل او هادل او هادل او كهادل بشي اوردن $7 او كليا كدرسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هادبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيز اما حدق لبا ابر لبا افرقيز